waacan gebi ahaan tiimba daawadayaalo waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda ohadaan oo kale ka daawataan janalka warqaad eifor oo qodobada ugu door karona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya muuse biixi oo malaayiin doolar ku bixinaya beesha dhulbahante iyo qorshe culus oo u ka wada somalilan yaa lacagtaasi la siinayaa muxuuse muuse biixi kaga golleeyahay bixinta malaayiintaasi lacagta ah maraykanka oo iska diiday gooniisutaaga somalilan kadib dagaalkii laascanood iyo qorshe culus oo maraykanka ka bilaabayo ciidamada dowladda oo deegaano horlee la wareegay iyo dagaallo culus oo ka dhacay deegaano ka mid ah gobolka galgaduud daacish oo xirtay goobo ganacsi oo ku yaala magaalooyin ka, ka mid ah maamulka puntland qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaa braamijuuraadkeenna daawadayaal haddii ay tahy markii kuuguraysay aad soo booqato fadlan muuqaalka laigetab oo una sii sheergaree saaxibadaada kala duwan mar weliba halkan kala soco xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan oo aan halkan ku baahina daqiiqadba daqiiqadda ka dambaysa waa maalinnimo kamiisa taariikhduna ay ku beegan tahay saddex iyo tobanka bisha abril sannadda laba kunsaddex iyo labaatanwaxaad ku soo dhowaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faa-faaxsan madaxweynaha maamulka somalilan muuse biixe cabdi ayaa markaan qaadaya tallaabo culus ah kadib markii uu isku dayay ujeeddooyin badan uu ka lahaa inuu duulaanno kala duwan ku qaado magaalada laascaanood si uu mar kale dib gacanta ugu dhigo magaaladaasi tallaabadan ayaa muuse biixi uu ku doonaya in uu ku kala dhantaalo mas-uuliyiin siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto talyaal sarsare oo ka mida ciidamada sc isaga u adeegsanayaa qorshahan malaayiin dollar oo uu ku bixinayo kala qaybinta beesha dhulbahante ee degta magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool madaxweyneha maamulka somalilan muuse biixe cabdi ayaa dareemay in wax isbeddela aysan lahayn isagao laba bil iyo ka badanba markaasi dul fadhiya agaga kala duwan ee magaalada laascaanood isaga oo toban iyo dhowra jeer markaasi iskudayo dagaal waxba ee kaga soo naasa cadaan waayeen agaga kala duwan ee magaalada laascanood musebiixi ayaana taladan waxau ka qaatay ganacsato iyo sidoo kale siyaasiyiin u dhashay beesha dhexe ee maamulka somaalilan beesha ee reer sheikh isxaaq ee markaasi xooggeeda degta maamulka somalilan waxaana taladan ayay e ka dhigaysaa in uu markaasi u adeegsanaya kala furofuridda iyo sidoo kaleeto in uu markaan e soo jiito siyaasiyiin taliyaal iyo sidoo kale qaybo ka mida dhaqanka ee beesha dhulbahante ee sc waxaana lacagaha markaasi qaar e ka midaba uu diyaariyey isagoo u, u adeegsanaya in e markaasi uu lacagahaasi ku kala furfuro qaar ka mida waxaana la, la sheegay in horay sudayo badan uu ula sameeyey xiriire kala duwanna uu u adeegsaday siyaasiyiin iyo ganacsato u dhashay beesha dhulbahanta uu ka mid yahay ganacsadaha ee lagu magacabo maxamed jabuutaawi oo ka mid ah dadka sida weyn ugu dhadhaqaaqa sc aasaaskii dagaalka sc markaasi qayb weyn ka ahaa somalilan ayaa dareentay in uu markaasi sii xoogaysanayo abaabulka sc ayna adag tahay in somalilan ay halkaasi ku sii nagaato haddii aanay qaadan tallaabo kale oo ay e kaga hortegayso ama ay e markaasi u adeegsanayso si markaan ay e, e, uga adkaato dagaalka xooggan iyo e abaabulka ay wadaan ciidamada e cc e lacagtaasi ayaana la siinayaa markaasi mas-uuliyiin iyo e, siyaasiyiin e, horay markaasi somalilan uga tirsanaa balse u dhashay beesha degta magaalada laascaanood ee dhulbahante muuse biixi ayaana kaga golle bixinta malaayiintan lacagta ah sidii uu markaasi mar kale u soo jiidan lahaa siyaasiyiinta iyo sidoo kale taliyayaal kala duwan oo ee u dhashay beesha dhulbahante somalilan waxaa xilligan ee markaasi qayb weyn ka qaadanaya dagaalka ay kula jiraan ciidamada s c taliyo mahad cabaanshe kaasi oo kasoo jeeda beesha dhexe ee dhulbahante ee degta ee deegaanada de kala duwan ee gobolka sool isaga oo ka e mid ah taliyyaasha ugu sarsareeya ee ciidamada maamulka somalilan mahadacabaanshe ayaa ka mid ah taliyyaasha ay somalilan ku dhaarato isagoo mowqif cadag ka istaagay dagaalka ay ciidamada somalilan kula jiraan dadka deegaanka sc dhanka kaleetanae ciidamada dawladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay la wareegeen ee deegaano kala duwan oo ka mid ah ee gobolka galgaduud xili dagaallo culus ee halkaasii ka dhaceen ciidamada dawladda du soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa weli waxay howlgallo ka dhanaa ururka al-shabaaba ka wadaana deegaano ka tirsan gobolka galgaduud iyaga oo deegaano horleh la wareegay saacadihii lasoo dhaafay ciidamada ayaa maanta waxaa ay weerar ku qaadeen deegaanka cali yabaal oo hoos taga degmada ceel dheere ee gobolka galgaduud halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka mid a kooxda al-shabaab waxaana la sheegay in dagaal kooban oo ka dhacay ay ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka la wareegeen deegaankaasi saraakiil ee ka tirsan ciidamada xooga dalka ayaa waxaay warbaahinta u sheegeen in deegaanka cali yabaal oo soddon kilomiter u jira degmada ceeldheer uu yahay deegaan muhiim u ahaa kooxda al-shabaab isla markaana howlgalladae ciidamada huwanta ah sii wadi doonaan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka cali yabaal ee gobolka galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada ay e, hadda howlgallo miine barisa ka wadaan gudaha deegaanka daafihiisa si loo xaqiijiyo amniga guud ee deegaanka dhowaan ayaa waxaa la filayaa in si wada jira qaar ka mid a gobollada dalka uu sa ka uga bilowday wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah kooxda al-shabaab kaasi uu ku dhawaaqay madaxweynaha dalka xasan sheekh maxamuud dhanka kaleetana mareykanka ayaa hoos u dhigay ee maqaamkii somalilan ee ka joogtay kadib dagaalkii magaalada laascaanood safiirka xilka kasii degaya ee dowladda maraykanka u qaabilsan soomaaliya andre larri ayaa sheegay in dowladdiisa ay ka go'an tahay kamiro dhalinta wadahadallada soomaaliya iyo somalilan hadalkan ayuu safiirka ee ku sheegay kulanqaadka taleefanka ah ee uu la yeeshay ergeyga gaarka e arrimaha somalilan cabdikariin xuseen guleed ergeyga iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay ahmiyadda iyo xoojinta wadahadallada dawladda soomaaliya iyo somalilan iyo sidii mustaqbalka dhow guul looga gaari lahaa wadahadallada danjiraha maraykanka ayaa muujiyey taageero iyo garbistaaga ergeyga isagoo tilmaamay in dowladdiisa ay e ka go'an tahay ka midro dhalinta wadahadallada soomaaliya iyo somalilan dhowaan ayay ahayd markii somalilan ay soo dhoweysay magacaabidda ergeyga cusub iyagoo sheegay inay ku kalsoon yihiin inuu yahay nin hoggaamin kara wadahadallada xog ogaalna u ah ergeyga cabdikariin xuseen guleed ayaa lagu xasuustaa in uu qayb weyn ka ahaa wadahadalladii soomaaliya iyo somalilan dawladdii hore ee xasan sheikh maxamuud ah isaga oo xilligaasi si weyn qayb uga qaatay waxaana la leeyahay waxa uu xilligan noqon karaa mid markaasi isu soo dhoweeya somalilan iyo soomaaliya oo la filayo in wada hadallo ay yeeshaan dhowaantan